gabaygan waxaan ka curiyay dhacdo waa dhaweyd ka dhacday xagga Soomaaliland waagi la xiray samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Caloolyoow ayaan gabaygan kaga hadlayay anigoo ku cabiraya yacni raygayga kulana hadlayay madaxweynaha dalka haysta oo runtuu ku sheegay gabaygana Caloolyoow ayaa la yidhaahdaa waxaana sameeyay 30kii bishii 8aad 2022 gabaygaasina dhacdadaasi ku soo baxay waxaan u dhigan yahay sidoo Caloolyoow Maansadii waxaan caawoy gelshay waxaan arshiga eebbe iyo cadil ugu dhaartay ciriiriga ka shaydi waxay cawda qaban weyday ciil waaye raagiyo waxaan cadho madoobaday dadkoowada caweysimay waxaan uga carabayay ugashada naftayda itiri wadi caasidaye eebaan yarayn ba dhacdoon cidina mogeyne amahaan ogeysii bulshada caabuq baa jiraye aqligoodu koobayo ciriq ma dhadane oo cadif gaalba intaa lagu cabsiyaye wax se caawayaablaan rabaa inaan cadeeyaye oo nacaadka ay saarayaan cirifka qaadaye wadunii ciseyntay lahayd cayn kalow dhigaye wadunii xaqii caasiday cudur haystaane wadunii xumii cambaxo lagu caweeyaye wadunii nimaan ceeb lahayn lagu ciqaabaye Coldoon samafalkii simiyuu dhalay colaadaasi aqligii habboonaa miyuu xumihi caameeyey ummaddu ciseynayay cadowgiisa Soomaaha dadkii u calanka saarayay miyay caawin waayeenba caawana calool xumadiisu cadho kumay reebin ummaddiintii caasidayna sow loo cadiibi maayo Coldoon oo xaqiiqdii ayay kugu colaadsheene xaqii aad caddaynaysay bay cudurka qaadeene inkastoo ay ku ciilaan mar qudhaaha u calool gooyeene cimrigaagu dheeraada calanka noo sidaaye caafimaad ku noolow in badan caadil baa tahaye adoo caalim diineed ahoo caadil hadalkiisa caalamkaba faraayo kufrigan diidan cudurkiisa inaa curaadadeeniyo hablaha diinta laga cayrsho oo caadif gaaleed bulshada lagu calaameeyo xaqa caasi diintana cabburi samaha cameeye kufri caawi xumahana cise cidhiblaantaada adaa caadiliintii ka dhigay cammaan jiriine xaqii ay caddeeyeen adaa cudurka sii qaaday adiga ciqaabo ku yidhi cara waxin sheega oo caadif gaaleed adaa nagu cabsiinaya aqligaagii muuso wadaa aqligaagii muuso wadaa ciid ku sii shubaye cirdigaagii adiga lunsho ceebka doorbidaye calankaba ku saarnaye adaa caayay saamihiye adaa caadil wixii uu ku faray waajibkiis celiine aqli xume adaa gaal cadiyo cudur difaacaya aqli xume adaa curadadii cadowga siinaya aqli xume haweenkii adaa ceeb la doonaya aqli xume dalkeennii adaa ceeshka doorbidaye aqli xume dadkeennii adaa nabid cizaynayne aqli xume cirool iyo caruur ciriqi loo sheegiye aqli xume dadkaad caawin layd waad cadiibaysaaye hayeeshe bal caawana mid baan ku cabirayaaye cibaaradan adduunkii dhacdiyo ummaddan caamowday xaqiidada dadka lagu lunshee cirsi beeday gaalka aqligoodu wuu koobayo ciriq ma dhaadaane cilmi gaal ku siiyaan walle cidhibsan reebayne aqligaaga inuu dooriyo ku carbinayaaye nin garaad cudoon baan walle yeelin caamalkaase caasinimo mid doonayaba ceesh ku raadsadaaye cayn kale haddaan eego oon cilinkan ku taabto nabar caabuq keeniyo hadduu cudur ku naafeeyo ood caafimaad doonaysood caalamka u meerto caawimada midkaad soo bideed cudka ugu deeqday eed caadil sokadii ku tidhi caafi nabarkayga carada haddii uu ka dhayo hoosta caalbuuxo
إرق كالي أيو بيريو كوغو إلا مايك إناد عافي ما داي ساقع ولد بدا وعقيد حوني عرعرا فدوم باكو دعا عذاقا تهاي أخيرانا عذابا أتلقو عين قباي إربتي سوى جهنمو عود الله ديغوي عين كاس وحانو قديغا عوو كلاي عدى الذي هجوك تيحوما لعوما مدي أمدي عضي الليدنا ولي ويعبسانا إياني وارعودو دين نموشي يا رب لغا عبسو داي وخير كعاوية دوني ذن قلن بوا عيني عسيسو والله يو ادا عادلو ويني إركا ساري ادا او ما يون عرفكو تقنيني عالم كاني ادا تاقي او نوضا عين يهاي الله يو عسيسو وديقو عاوي سمهاقا الله يو عسيسو وديقو عاوي سمهاقا قوي يا سمي